بسم الله. كان هو 10 كي لبي أفرتنات not very musical practice and progress as we had had a long walk through one of the markets of old Delhi. We stopped at a square to have a rest. After a time we noticed a snake charmer with two large baskets at the other side of the square, so we went to have a look at him. As soon as he saw us, he picked up a long pipe which was covered with coins and opened one of the baskets. He began to play a tune. We had our first glimpse of the snake. It rose out of the basket and began to follow the movements of the pipe. We were very much surprised when the snake charmer suddenly began to play jazz, tunes and popular modern songs. The snake, however, continued to dance slowly. It obviously could not tell the difference between Indian music and jazz. Asharkan wuxuu ku dhisan yahay ficilka caadiga ah half loo yaqaano not very musical music aadan ma ahan weeye not very musical music aadan ma ahan as sidii we anagu had had sidan anagu aan u lahayn a long walk socod dheer saan ugu soconay wey saan socod dheer ugu soconay through Tosca, one of mid kamid ah the market is suuqyada of old Delhi, Delhiyadii hore ee Hindiya. San socod dheer ugu qaadanayne way. We stopped waxaan istaagnay at a square. Goob ayaan istaagnay. Goobtaasi waxaan u istaagnay to have inaan qaadano a rest nasino si aan ugu nasanno. As sidii we anagu had had sidaan u qaadanaynay a long walk. Socod dheer saan ugu qaadanaynay through one of mid kamid ah the market suuqyada of old Delhi Delhiyadii hore mid kamid ah suuqyada macnihi Delhiyadii hore ee macnihi suuqyadii hore ee Delhiya mid kamid ah saan ugu soconay weeye we stopped waxaan u istaagnay at a square goob ayaan istaagnay to have a rest si aan goobtaasi ugu nasanno after a time waqti kadib We noticed waxaanu ogaanay ama aanu aragnay a snake charmer mas ciyaarsiiye snake waxa weeye mas weeye charmer waxa weeye ninka maska la dheeldheelo waay oo maska macnihi la ciyaaro waay We noticed waxaanu aragnay a snake charmer macnihi qof maska la ciyaarayaan aragnay with qofkaasoo wata two large baskets laba dambiilood oo waaweyn ama balbalaaran at kaasoo ku sugan the other side dhanka kale of the square goobta aan anagu taagnayn ma ahane goobta kale ee macnihii goobta anagu aan taagannahay goobta kasoo horjeeda isagoo laba dambiilood oo waaweyn ninkii maska ciyaarsiinayay uu taagan yahay ama uu joogaan aragnay uu leeyahay ninkan after kadib markii a time kadib markii waqti aanu halkaasii joogno we noticed waxaanu aragnay a snake charmer nin maska ciyaarsiiya with kaasoo wata two large baskets laba dambiilood oo waaweyn at la jooga the other side dhanka kale of the square goobta anagu aanu taagannahay so sidaasi daraaddeed We anagu went to one aadnay buu yiri half waxaan u aadnay si aan u yeelano look half a look si aan u fiirino at him isaga si aan isaga u aragno ama aan u fiirsano ayaan u aadnay buu yiri goobtii isaga uu joogaan aadnay as soon as isla markii he isagu saw us isla markii uu na arkay he isagu picked up waxa uu la soo baxay a long pipe waxa uu la soo baxay turumbo dheer ayuu la soo baxay bayb waxaa la yidhaahdaa turumbada hi isagu bigta ab waxa uu la soo baxay a long pipe turumbo dheer ayuu la soo baxay which turumbadaasoo was covered turumbadaasoo ku dhegdhegsanaa
with coins qadaadiic lacagta qadaadiicda ama jajabka lacagta qadaadiicda haddii dadku qaar inay fahmi karaan ma garanayo waayo Soomaaliya hadda kuna u yar kuna u weyn lacagta moogta laakiin lacag qadaadiic waxa la yiraahdaa ma arkaysay lacagta jajabka ah hal shilin laba shilin ma arkaysay boqol shilin adigu wixii lacag yar yar ah oo macnaheedu wax qaali aan goyn weeye hi isagu bigta ab wuxuu la soo baxay along the pipe turumba dheer ayuu la soo baxay which turumbadaas oo was covered turumbadaas oo ku dhagdhagsanayd ama ku dhagdhagsanaa with coins lacag jajab ama qadaadiica an opened isla markaana ninkii wuxuu furay one of mid kamida ayuu furay the basket is dambiilihii mid kamida ayuu furka ka rogay ama daboolka uu ka faayday when gorti hi isagu began uu bilaabay to play in uu ciyaaro macnaheedu inuu tumo weeye tumida af ingiriisiga waa play when gorti hi began uu bilaabay to play inuu tumo etan laxan weeye laxan taan waxa la yiraahdaa laxanka ayaa la yiraahdaa suugaanta heesaha markaanu soo qaadano heeska la sameynayo waxa uu ka kooban yahay eray oo abwaan alifa iyo cod la saaro haddii loo baahdana qaybaha muusiga lagu darana waa muusig fanaankiiyaa marka afara qaadaya si kastoo ay ahaato laxan waa maxay marka dadka suugaanta aadka u yaqaana waxay yidhaahdaan laxanka iyo heesta samaynta miraha miraha ayaa dhib yar laxanka ayaa dhib badan laxanka waxaa macnihi miraha tusaale ahaan waa adigoo yiri oo kale haddii aan tusaale usoo qaado maxamed mooge ama axmed mooge hadduu sahan go'doomo geedo doonayaan gaajiyo haraad markay gabax noqdaan oo kale maxamed mooge saas axmed mooge markuu saas leeyahay macnihi miriyaan sheegay hadduu sahan go'doomo geedo doonayaan gaajiyo haraad markay gabax noqdaan waa mirihii laakiin laxanka waa maxay laxanka waxaa weeye waa af carabiga sood weeye haddaanan khaldanayn qaabka loo qaabaynayo fanaanka uu u qaadayo ayaa waxaa la yidhaahdaa oo keenaya qofka inuu ku raaxaysto ama dadku inay ku raaxaystaan ayaa waxaa la yidhaahdaa sood ama gabay ha ahaado ama guurow ama ma arkaysa geeraar ama ma arkaysa heesta caadiga ah buraanbur waxay doontaa ahaato waxaa weeye laxan waa wixii qiraaco waa qur-aanka qiraaco uu leeyahy marka si kastoo ay tahay waa tusaale marka mirihii hadda waan kuu sheegay laakiin laxanka waxaa ka mid ah haddaad tiraahdo oo kale hadduu sahan go'doomo geeda doonayaan gaajiyo haraad markay gabax noqdaan qaar meeluu sii galay hadday gowracaan garta kii wax garaada loo geysan jire gaasiraay innaga gaasiraay innaga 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 yayna kala guuraaya macnihi marka sidaasi mirihii macnihi codka noocaasi loo saaro ayaa u xelay laxan isku soo wada duub wuxuu yidhi ween goortii hibigan ninkaasi uu bilaabay to belay inuu tumo etan laxan markuu bilaabay inuu tumo we anagu had waxaanu yeelanay our first glimpse layaabkii ugu horreeyey ayaanu macnihii yeelanay buu yidhi of the snake ee mas macnihii layaabkii ugu horreeyey ee mas aan la yaabno ayaanu macnihii markaasi aan macnihii ay nala soo daristay waa markii ugu horreysa ee mas aan la yaabno uu yidhi marka noocaasa it maskii rose wuxuu la soo baxay rose waxay ka timaada rice it maskii rose wuxuu la soo baxay out it masku rose out wuxuu la soo baxay wuxuu ka soo baxay waaye of the basket dambiishii ayuu ka soo baxay markii ninkii macnihii laxanka uu tumay muusigii uu afuufay maskii waxa uu ka soo baxay dambiisha aan began wuxuuna bilaabay to follow inuu raaco weeye ama uu raac raaco the movementis dhaqdhaqaaqa of the pipe ee turumbada turumbada dhaqdhaqaaqeeda inuu raaco bilaabay maskii buu leeyahy qoraagu we annagu waar very aad iyo aad baan much surprised aad iyo aad baan ula yaabnay when goortii the snake chamber mas ciyaarsiyuhu markii uu suddenly durbadii
بيغان هدانا او بلاباي توبلي ان او تومو جيس تانيس لحمدا جيس كماركي او بلاباي ان او تومو اناغا ادي ادبان او لايابني ان popular modern songs يو هيسها عانكا عصرقا ماركو او بلاباي ان او معني تومو ادبان او لايابني نيكي مسعيار سياها ماركي اناغا او ناركي ترنبادي او لسوا بحي دلحان او تومي هدانا ما أركيسي مسكي إساقونا مدحيو لا صوب بحي دنبيشيو كسوب بحي دنبيشي مركو كسوب بحي لحنكي معنيه دقدقاقة ترنبضة أيو الراعي ننكي موسيكيستيها هاي مسكا عيارسينا يينا وحو تومي بولاي هاي معنيه معنيه الحمضة هير قلباتك أما با جاسك إلى المرايكن كو كي مادي معنيه هي ساعة عانكا عسرقا The snake nick musky marker would, however, sick as tabate continued. Many musky lahambu yakane or Hindi ah lahankisi Hindiga isago yakane or raayo. Are you trumbisti muska many niki del sinai or music bedele? Ubedele music many asriga ah jazz lo yakane her galbetka hesa anka ah. Are you ubedele? How ubedelo? Mahada I marker. However, sick as tabate buri. معني the snake however si kastaba ate maski isaguna continued uu iska watay to dance inuu u ciyaaro slowly si tartiib ah dance waxa weey qofka ciyaarka weeye inuu macnihi isagana maski uu isruxo uu iska sii wato u yiri iyadoo ninkii muusikistaha ahaa heesaha jazzka ah uu muusigii u bedelay ayuu haddana maski ciyaarayay it obviously si cadaan ah si cad weeye could not tell looma sheegi karin the difference farqiga between u dhaxeeya indian music and jazz macni jazzka musica jazzka ah ama musicada hindiya iyo jazzka maraykanka ee reer galbeedka ku caanka yihiin lama kala saari karin uu yiri wax farqiga u dhaxeeya saas ah lama kala cadeyn karin maskiin uu iska ciyaaray mid kasto lagu tumo Not very musical, music Adaman. As we had had a long walk through one of them, as we had had Sidan Anagu, a long walk and Ugusurna saw out there through one of Mid Kamida. The market is Sugiada of old Delhi, Delhi Hore. We stopped to Han Stagne at Square Goban Stagne to have a rest Sian Ugunasano. After a time, Wakti Kadib, we noticed to Han Aragne, a snake charmer, Mas Del Siaian Aragne. With two large baskets kaso wata laba dambiilood oo balbalaaran at la taagan the other side dhanka kale of the square ee goobta so sida awgeed we went to anagu waxaan u aadnay have a look at him inaan isagu soo eegno as soon as isla markii he saw us oo isaguna arkay anaga isla markii isagu oo inaguna arkay he picked up waxa uu la soo baxay a long pipe macnihi ترمبادة رأيو لسوا بحي which ترمبادة سو was covered with تاسو كودك دكسنا coins لعاكتا قد ديعدا and open to حونا فري one of mid كميدا the basket is دنبيليه mid كميدا أيو فري when غورتي he began او بلابي to بلاي in او تما اتان لحن مركو تما in او بلابينا we had our first glimpse أناغو لايابكي اوغوه ري ايانو إشا كودو فني of the snake اي مسكا ان لايابنو it Musku rose out wuxuu ka soo baxay of the basket dambiisha and began wuxuu na bilaabay to follow inuu raaco the movements dhaqdhaqaaqyada of the pipe ee turumbada we were very much surprised anagu aad iyo aad baan ula yaabnay when gortii the snake charmer mas ciyaarsiyuhu suddenly durbadiiba began u bilaabay to play chess tanis inuu tumo laxamada jazzka and popular modern songs iyo heesaha caanka ah ee casriga ah the snake Muske, however, sikastaba ate continued wuxuu iska watay dance ciyaarti si slowly si tartiib ah. It obviously could not tell si cadaana looma kala saari karin ama looma sheegi karin the difference farqiga between u dhaxeeya Indian music and jazz, musicada India iyo jazzka. Comprehension and braces waxa weeye fahan iyo gaabnaanshihiisi weeye. Waxaa lagu yiri answer ka jawaab baa lagu yiri this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 erey waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab what did maxaa we watch anagu aanu daawanay in a square goob
maxaanu ka daawanay in ay ku taala goobtaasi olda delhi delhiyadii hore jawaabta maxaad leedahay jawaabtu waxaa leedahay we annagu have watched waxaanu daawanay ee snake chamber mas ciyaarsiya ayaanu ku daawanay in ay square goob in goobtaasoo ku taala olda delhi delhiyadii hore saasaa leedahay waayahay waxaanu leenahay marka did he isagu have ma qaatay a long pipe macnihii turumbo dheer miyuu qaatay and two large baskets iyo laba dambiilood oo balbalaaran ornot mise maya did he have isaga ma wuxuu watay weeye a long pipe turumbo dheer miyuu sitay and two large baskets iyo laba dambiilood oo balbalaaran ornot mise maya waxaan leenahay he had isagu wuxuu sitay a long pipe turumbo dheer ayuu sitay and two large baskets iyo laba dambiilood oo balbalaaran saddex did he isagu bilay ma wuxuu tumay etan laxan miyuu tumay ornot mise ma tumin what did the snake muxuu masku in ee ku jiray one of mid kamida the baskets muxuu maska ku jiray mid kamida dambiilaha dhuu uu sameeyey waxaan leenahay he blayed isagu wuxuu tumay etan laxan buu tumay markuu laxan tumay haye maxaa dhacay an the snake maskiina in ee ku jiray one of the baskets and the snake maskiina danced wuu ciyaaraa dhihi kartaa in ee ku jiray one of the baskets mid ka mida ama waxaad dhihi kartaa he isagu blayed wuxuu tumay atan laxan buu tumay and the snake maskiina rose waa uu soo baxay out wuxuu dibadda uga soo baxay one of the baskets mid ka mida dambiilihii lambar afar did the snake chamber mas dheelsiyuhu bilay ma ciyaaray modern tanis macnii ma tumay music casriga miyuu tumay ornot misamaya did the snake masku continue ma iska watay to dance inuu ciyaaro slowly si tartiiba or mise did it dance quickly mise si degdeg u ciyaaray then iyo bad ayaa la doonayaa in la isugu xiro waxaan leenahay the snake chamber mas ciyaarsiyuhu balayad wuxuu tumay modern tanis then aad soo hormarinaysaa marka then the snake chamber mas ciyaarsiyihiina blayd wuxuu tumay modern tanis laxamo casriga ayuu tumay but laakiinse the snake maskii continued wuu iska watay to dance slowly inuu si tartiiba u ciyaaro number shan did it know ma garanayay the difference farqiga between u dhexeeya indian music and jazz jazzka iyo macnihii musiga india masku miyuu garanayay no ornod waxaan leenahay it obviously ama waxaad dhihi kartaa it obviously si caddaan ah did not know uma uusan garanayn the difference between farqiga u dhexeeya indian music and jazz composition curin weeye rirhay dib u qorbaa lagu yidhi the following sentences jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxaa la isugu xiro in brackets ee goob goobaha ku jira adoo isticmaalaya dib u qor kow the snake chamber mas ciyaarsiyuhu obent wuxuu furay his basket dambiishiisii ayuu furay he started wuxuu bilaabay to play etan inuu laxan tumo the snake maskiina refused wuu diiday to move inuu dhaqaaqo an iyo bad ayaa la doonayaa in laysugu xiro waxaan leenahay the snake chamber mas ciyaarsiyuhu obent wuxuu furay his basket dambiishiisii ayuu furay an he started wuxuu bilaabay to play inuu tumo etan laxan inuu tumo ayuu bilaabay bad laakiinse the snake maski ayaa refused wuxuu diiday to move inuu dhaqaaqaba lambar labo the snake chamber mas ciyaarsiyuhu shuug waxa uu ruxay the basket dambiishii ayuu ruxay weeye the snake masku obeyed waa uu ogolaaday ama waa uu ogay him amarkii waa uu adeecay obey macnihiisu adeecid weeye then iyo an ayaa laysku darayaa waxaan leenahay then kadib the snake chamber mas ciyaarsiyihii shuuk waxa uu
روحي ده باسكت دمبيش ايو روحي عند سنيك مسكينه مركي دمبيش او روحي مسكينه سنيك او بيد واو ده اي هيم نينكي مس عيار سيها اها لمبر صدح everybody قف كاستا واز فرايتند واو عبصدي these snakes مساسكا كان are not dangerous هاليس ماهن اما خطر ماهن but ايا لدونيا ان لسوغو حيرو everybody قف كاستا واز فرايتند عبصيبا سوو جهدي but لكيس these snakes مساسكا are not dangerous خطر ماهن letter writing ورقد سيدا لو قرو arrange dondon balguiri the following heading is ciwaanada soo socda in the correct order qaabka saxda ah supply galgali balguiri full stops jooksiyo and commas iyo hakadiyo ama hamsayal make samee balguiri any other changes wax kaloo isbedela ah you consider aad u tixgelinaysid ama aad u aragto necessary laga marmaan wax kasto laga marmaan oo aad wax ka bedeli kartid qormadaas wax ka bedel waa ciwaan 84 wiley gobolada dalkaaga ma ku bedelat key structures waxa weey furayaasha dhismayaasha have hey. do you remember ma xasuusataa baa lagu yiri these sentences jumladahani key structure 47 for a dismetka 74 tan aad ku soo aragtay instead of saying inta dhihi lahayd he owns isagu wuxuu leeyahay a new house guri cusub ayuu leeyahay inta dhihi lahayd ama aan dhihi lahayn we can say waxaan dhihi karnaa he has a new house isagu guri cusub buu leeyahay or ama he has got a new house guri cusub ayuu isagu leeyahay ayaan dhihi karnaa he possesses isagu wuxuu leeyahay a lot of money lacag fara badan buu leeyahay meeshaan ka dhihi lahayn waxaan dhihi karnaa he has a lot of money isagu lacag fara badan buu leeyahay or mise waxaan dhihi karnaa he has got a lot of money isagu lacag fara badan buu leeyahay saas aan dhihi karnaa sorok it look I took waxaan qaatay a bath mayrashaan qaatay ama qubaysaan qaatay qubays hadde dadka qaar waxa way way xanaaqi karaan qabiil baa loo yaqaanaa marka qabiilka ulama jeedo mayrashaan ba dhahayaaba si khilaaf u san u iman I took anigu waxaan qaatay a bath mayrashaan qaatay before dinner cashada kor I had anigu a bath mayrashaan qaatay waxaad dhihi kartaa waan mayday before dinner cashada kor ayaan mayday wey I enjoyed anigu waxaan ku raaxaystay myself nafsadaydii at the party xafladda waan ku raaxaystay I had got a time ama I had got time at the party xafladda waqti baan u helay ayaad dhihi kartaa b sometimes mararka qaar we can use waxaanu isticmaali karnaa have have waxaanu isticmaali karnaa in place meesha of an ordinary verb ficilka caadiga meeshuu yaalla ayaan dhigi karnaa haafta tusaale study bara lagu yiri this example is tusaalayaashaan baro instead of saying intaanu dhigi lahayn I walked anigu waan lugeeyey in the garden beerta ayaan ku lugeeyey intaan dhigi lahayn we can say waxaan dhigi karnaa I had anigu waxaan qaatay a walk socod in the garden beerta ayaan qabtay saasaa dhihi kartaa we wanted he wanted isagu wuxuu doonayay to drink inuu cabo a glass of water glass biya ah intaanu dhihi lahayn waxaan dhihi karnaa he wanted isagu wuxuu doonayay to have a drink inuu cabo of water biyo we anagu will talk waan hadli doonaa about waxaan ka hadli doonaa the problem dhibaatada tomorrow beriyaan ka hadli doonaa intaan dhihi lahayn waxaan dhihi karnaa we will have a talk hadal baanu ka yeelan doonaa about the problem dhibaatada tomorrow beri look at this tani fiiri have a look at look at this tani fiiri meeshaan dhihi lahayn waxaan dhihi karnaa have a look fiiri have a look aad isticmaali kartaa have a look at this middaan fiiri exercises waxaa weeye la iliyo weeye point out tilmaan baa lagu yiri for example is afar tusaalayaal tilmaan in the passage ee qormada ku jira where waxaa tilmaamaysaa halka have kelmadda have is used loogu isticmaalo in place meesha of an ordinary verb ficilka caadiga uu yaallo b write qor baa lagu yiri these sentences jumladahan qor again mar kale qor
using adigo isticmaalaya have adoo isticmaalaya ku qor in place meesha of the verb is ficilada in brackets ee goobo goobaha ama qoysyenka ku jira waan gartay number 1 yesterday shalay I rode waxaan fuulay on a horse faras ayaan fuulay for waxaan fuulay faraska the first time waqtigii ugu horeysay in my life noloshaydi waxa dhigi kartaa yesterday shalay maxaa leedahay I anigu had waxaan qaatay laba waad isticmaali kartaa mar waxaa dhigi kartaa ficilkii adoo isticmaalay waxaa dhigi kartaa yesterday shalay I anigu had on waxaan fuulay a horse faras waan fuulay haddii aad u baahatidna emphasizer isticmaali kartaa laba ficil waxaad dhihi kartaa yesterday shalay I anigu had a ride fuulitaan ayaan qaatay on aan ku qaatay a horse faras labada jid kii kuu fudud waayahay number 2 I was anigu looking at waxaan eegayay ama aan fiirinayay those old photographies sawiradaasi hore ayaan eegayay oo macnihii duqa ah ama sawiradaasi hore ee dhammaadka ayaan eegayay last night xalay maxaan ku bedeli karnaa waxaad leedahay I anigu was having a look waan eegayay at those old photographies sawiradaasaan eegayay last night xalay I was having a look baad isticmaalaysaa markaas number 3 he isagu washed wuxuu dhaqay before ka hor intii going out dabadda ama bannaanka uusan aadin aaditaanka bannaanka ka hor ayuuba iska dhaqay waxaan leenahay he isagu had he isagu had a wash isagu wuxuu dhaqay before going out bannaanka intuusan aadin number 4 I swam anigu waan dabaashay in the sea badda ayaan ku dabaashay this morning subaxan waxaan dhihi karnaa I had anigu a swim dabaal ayaan ku qaatay in the sea badda ama maayada ama baxarka this morning subaxan number 5 those two sailors labadaasi badmaxyo sailor waxaa la yidhahdaa badmax sailors badmaxyo wey dadka badda quusa ama ku safra those two sailors labadaasi badmax fought way dagaalameen in waxay ku dagaalameen the par makhaayadda ayay ku dagaalameen last night xalay waxaan leenahay those two sailors labadaasi badmaax had a fight dagaal bay ku qaateen in the par makhaayadda last night xalay 6 Mary and John Mary iyo John have been iyagu quarreling way murmaayeen Mary and John Mary iyo John baa leedahay marka Mary and John Mary iyo John waxaa leedahay Mary and John Mary iyo John had having waxaa leedahay ma was having waxay qaadanayeen quarrel saasaa leedahay muran ama dood bay qaadanayeen 7 he isagu tried wuxuu isku dayay again mar kale ayuu isku dayay he isagu tried uu isku dayay again mar kale use isticmaalka ah another mar kale in place meshi of again mar kale he isagu tried wuxuu isku dayay again mar kale ayuu isku dayay he isagu had a try isku day ayuu qaatay again mar kale she iyadu is resting way nasanaysaa she iyadu
is having waxay qaadanaysaa a rest nasiino saasaa dhihi karnaa lambar sagaal I wanted anigu waxaan doonayay to smoke inaan sigaar cabbo anigu ma cabbayo hadda ogow waxaan leenahay meesha smoga waxaan ku bedelaynaa milk I wanted waxaan doonayaa amaba laugh qosol I wanted waxaan doonayay to laugh inaan qoslo waxaan leenahay I anigu wanted waxaan doonayay to have inaan qaato a laugh qosol lambar toban did you adigu sleep ma seexatay well si wanaagsan ma u seexatay last night xalay use isticmaal a good in place of well waxaan leedahay Did you have adigu ma qaadatay a sleep? Did you have adigu ma qaadatay a good sleep aad leedahay? Hadday laakiin lambar todoba waxaana la yirihi tried wuxuu isku day again mar kale. Use isticmaal baa lagu another kelmadda another oo isticmaal in place meesha of again again meeshaad ka isticmaal another oo isticmaal waxaa leedahay he isagu had a try he had another try aa leedahay he had another try isaga isku day kale u sameeyey lambar toban usoo noqo waxaa leedahay did you adigu sleep ma seexatay baa lagu yiri well si fiican last night waxaa leedahay did you have a good sleep adiga jiif fiican meesha special difficulties waxaa weeye waxyaabaha adag ee qaaska ah study bara ayaa lagu dhahay these sentences jumladahan baro each sentence jumlad kasta contains waxay ka kooban tahay the verb pick ficilka pick bay ka kooban tahay oo soo bixinta ah this verb ficilkan haas wuxuu leeyahay a different meaning macno gedisan ayuu leeyahay in wuxuu macno gedisan ku leeyahay each sentence jumlad kasta macno gedisan ama macno duwan buu ku leeyahay he isagu picked up wuxuu la soo baxay a long pipe turumba dheer which was covered with coins taasoo qadaadiic ay ku dhegdhegsanayd marka pick up macnaheedu waxaa weeye soo bixitaan weeye soo bixin I anigu shall pick you up in the car this evening I aniga ayaa shall pick you up kugu soo qaadi doona in the car baabuurka this evening caawa fiidka I anigu picked up a lot of english ingiriis fara badan ayaan bartay weeye while intii I was in england ingiriiska aan joogay marka pick up hadda waxay noqotay haddana barashay noqotay oo waxa weeye ay lenta ay ka dhiganta there are waxaa jira so many beautiful cards kaarar fara badan oo qurux badan ayaa on yaala display bandhiga I can't pick out anigu ma dooran karayo the ones kuwa I like aan u jeclahay best at kuwa aan aadka u jeclahay ma dooran karayo macnaheedu waa juice exercise layli use isticmaal baa lagu yiri the correct form qaabka saxda of the verb ficilka pick qaabka saxda u isticmaal in place waxaad ku isticmaashaa meesha of the verbs ficilada in italics ee farta jiifjiifta ku qoran tahay ko that book buugaasi has fallen on waxa uu ku dhacay the flower sagxadda ama sibidhka ayuu ku dhacay please fadlan get it for me ii soo qabo maxaan leenahay get baa la rabaa in big loo bedelo waxaan leenahay that book buugaasi has fallen waxaan leenahay waxa uu ku dhacay on the flower shamiintada ayuu ku dhacay ama sagxadda please fadlan big soo qabo maxaan leenahay up ayaan leenahay pick up soo qabo it
pick up it for me isoo qabo. I anigu shall collect waxaan urursan doonaa the parcel boorsada. I anigu shall collect waan urursan doonaa the parcel boorsada on my way to work. Waxaan ku urursan doonaa wadadayda shaqada. Waxaa leedahay I anigu. Maxaan isticmaalaynaa markaas? Doorasho waay markaas. I anigu shall pick out waan dooran doonaa the parcel boorsada waxaan ka dooran doonaa on my way wadadaydii to work shaqada intaan u socdo. Sorry. Meeshaasi waa inaan bedelnaa. Ma ahan doorasho hadda. Waa inaan keennaa eray ka duwan. La soo bixida aan isticmaalaynaa. Pick up aan leenaa. I anigu shall pick up waxaan la soo bixi doonaa the parcel boorsada on my way waxaan ula soo bixi doonaa wadadaydii to work shaqada intaan ku socdo. I can't select anigu ma dooran karayo the material qalabka I want anigu aan doonayo. Waxaan markaasi aan isticmaali karnaa doorasho. Waxaan leenahay I anigu can't pick out ma dooran karayo the material qalabka I want aan doonayo. Where did you learn? Xageed ka baratay those tricks qiyaanooyinkaasi? Xagee ka soo baratay qiyaanooyinkaasi? Waxaan leenahay where xagee ayaa did you pick up? Xageed ka soo baratay those tricks qiyaanooyinkaasi? Not very musical. As we had had a long walk through one of the markets of old Delhi, we stopped at square to have a rest. After a time, we noticed a snake charmer with two large baskets at the other side of the square. So, we went to have a look at him. As soon as he saw us, he picked up a long pipe which was covered with coins and opened one of the baskets. When he began to play a tune, we had our first glimpse of the snake. It rose out of the basket and began to follow the movements of the pipe. We were very much surprised when the snake charmer suddenly began to play jazz tunes and popular modern songs. The snake, however, continued to dance slowly. It obviously could not tell the difference between Indian music and jazz. As we had had a long walk, sidaan ugu soconay socod dheer through one of mid ka mid ah the market suuqyada of old Delhi, Delhiyadii hore, we stopped anagu waxaan u istaagnay at square, goob ayaan u istaagnay to have a rest si aan u nasanno. After a time, waqti kadib, we noticed waxaan u aragnay a snake charmer, mas ciyaarsiya ayaan u aragnay, with two large baskets kaasoo wata laba dambiilood oo balbalaaran at the other side, uu la taagan yahay dhanka kale of the square ee goobta. So sidaa awgeed we went anagu waxaanu aadnay to have a look at him inaan isagu eegno. As soon as isla markii he saw us uu na arkayba, he picked up wuxuu la soo baxay a long pipe, turumba dheer ayuu la soo baxay which was covered, turumbadaasoo ku dhegdhegsanayd with coins qadaadiic, and opened wuxuu furay one of the baskets mid ka mid a dambiilaha. When goortii he began uu bilaabay to play a tune inuu laxan tumo, we had our first glimpse la yaabkii ugu horreeyay ayaanu qaadanay of the snake ee mas aan aragno ama kag. It rose mask wuxuu ka soo baxay out of the basket dambiisha ayuu ka soo baxay and began wuxuuna bilaabay to follow inuu raaco the movements dhaqdhaqaaqyada of the pipe ee turumbada. We were very much surprised anagu aad baan ula yaabnay when goortii the snake chamber mas ciyaarsiyuhu suddenly durbadii began uu u bilaabay to play inuu tumo jazz tunes, laxamada jazzka and popular modern songs iyo heesaha caanka ee casriga ah. The snake mask however si kastaba ahaatee continued uu iska watay to dance inuu u ciyaaro slowly si tartiiba. It obviously si caddaana could not tell looma sheegi uma uusan masku kala uma sheegi karin the difference farqiga between u dhexeeya Indian music and jazz, jazzka iyo muusikada India. Ardada qiimiga ee qaayaha lahow casharkii 24-aad ciwaankiisu ahaa Not Very Musical, Practice and Progress Book, a New Concept English Book, halkaas ayuu inooga dhan yahay.
naftaydii naftina waxaan u dardaarmayaa rabbi ka cabsiga, maxaa yeelay dhammaanteen waxaannu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida camalkana ilaahay dartii u qabo. Kanaad u camal falaysaa daraaddii eebba wuu arkayaa, sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay. Maxaa wacay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan? Nafta la isu dhiibayay laysma siine ka hor casharka kan xiga, haddiina la kala qaado ballantanad waxaa weeye ardada qiimihii qaayaalahow biidnillaahi baari ballantanad waxaa weeye jannatul fardowsa fardowsa arday fardowsa. Bismillah, kanina waa casharkii 24aad, not very musical, practice and progress. As we had had a long walk through one of the markets of old Delhi, we stopped at a square to have a rest. After a time, we noticed a snake charmer with two large baskets at the other side of the square, so we went to have a look at him. As soon as he saw us, he picked up a long pipe which was covered with coins and open to one of the baskets. He began to play a tune. We had our first glimpse of the snake. It rose out of the basket and began to follow the movements of the pipe. We were very much surprised when the snake charmer suddenly began to play jazz tunes and popular modern songs. The snake, however, continued to dance slowly. It obviously could not tell the difference between Indian music and jazz. Casharkan wuxuu ku dhisan yahay ficilka caadiga ah have loo yaqaano, not very musical, music aada ma ahan weeye, not very musical, music aada ma ahan. As sidii we anagu had had, sidaan anagu aan u lahayn a long walk, socod dheer, saan ugu soconay weeye, saan socod dheer ugu soconay through tooska one of mid ka mid ah the markets, suuqyada of old Delhi, Delhiyadii hore ee Hindiya, saan socod dheer ugu qaadanaynay weeye. We stopped, waxaan u istaagnay at a square, goob ayaan istaagnay, goobtaasi waxaan u istaagnay to have, inaan qaadanno a rest, nasiino si aan ugu nasanno. As sidii we anagu had had, sidaan u qaadanaynay a long walk, socod dheer saan ugu qaadanaynay through one of mid ka mid ah the markets, suuqyada of old Delhi, Delhiyadii hore, mid ka mid ah suuqyada, macnihii Delhiyadii hore ee, macnihii suuqyadii hore ee Delhiya, mid ka mid ah saan ugu soconay weeye. We stopped, waxaan u istaagnay at a square, goob ayaan istaagnay to have a rest, si aan goobtaasi ugu nasanno. After a time, waqti kadib, we noticed, waxaanu ogaanay ama aanu aragnay a snake charmer, mas ciyaarsiiye. Snake waxa weeye mas weeye, charmer waxa weeye ninka maska la dheeldheelo waay, oo maska macnihii la ciyaaro waay. We noticed, waxaanu aragnay a snake charmer, macnihii qof maska la ciyaarayaan aragnay, with qofkaasoo wata two large baskets, laba dambiilood oo waaweyn ama balballaaran, at kaasoo ku sugan the other side, dhanka kale of the square, goobta aan anagu taagnayn, ma ahane goobta kale ee macnihii goobta anagu aan taagannahay, goobta kasoo horjeeda, isagoo laba dambiilood oo waaweyn ninkii maska ciyaarsiinaya uu taagan yahay ama uu joogaan aragnay uu leeyay ninkan. After kadib markii a time, kadib markii waqti aanu halkaasi joogno, we noticed, waxaanu aragnay a snake charmer, nin maska ciyaarsiiya, with kaasoo wata two large baskets, laba dambiilood oo waaweyn, at la jooga the other side, dhanka kale of the square, goobta anagu aanu taagannahay. So sidaasi daraaddeed we anagu went to, waanu aadnay buu yidhi have,
waxaan u aadnay si aan u yeelano Luke si aan u fiirino at him isaga si aan isaga u aragno ama aan u fiirsano ayaan u aadnay buu yiri goobtii isaga uu joogaan aadnay as soon as isla markii he isagu saw as isla markii uu na arkay he isagu bigta abuuxa uu la soo baxay along the pipe waxa uu la soo baxay turumbad dheer ayuu la soo baxay pipe waxa la yiraahdaa turumbada he isagu bigta ab waxa uu la soo baxay along the pipe turumbad dheer ayuu la soo baxay which turumbadaaso was covered turumbadaaso ku dhagdhagsana with coins qadaadiic lacagta qadaadiicda ama jajabka lacagta qadaadiicda haddii dadku qaar inay fahmi karaan ma garanayo waayo Soomaaliya hadda kuna u yar kuna u weyn lacagta moogta laakiin lacag qadaadiic waxa la yiraahdaa ma arkaysay lacagta jajabka ah hal shilin laba shilin ma arkaysay boqol shilin adigu wixii lacag yar yar ah oo macnihi wax qaali aan goyn weeye he isagu bigta ab wuxuu la soo baxay along the pipe turumbad dheer ayuu la soo baxay which turumbadaaso was covered turumbadaaso ku dhagdhagsanayd ama ku dhagdhagsanaa with coins lacag jajab ama qadaadiica an opened isla markaana ninkii wuxuu furay one of mid kamida ayuu furay the basket is dambiilihii mid kamida ayuu furka ka rogay ama daboolka uu ka fayday when gorti he isagu began uu bilaabay to play inuu ciyaaro macnaheedu inuu tumo weeye to midab of ingiriisiga waa play when gorti he began uu bilaabay to play inuu tumo etan laxan weeye laxan taan waxaa la yiraa laxanka ayaa la yiraahdaa suugaanta heesaha markaanu soo qaadano heeska la samaynayo waxa uu ka kooban yahay eray oo abwaan alifa iyo cod la saaro haddii loo baahdana qaybaha muusiga lagu darana waa muusig fanaankiiya marka afar qaadaya si kastoo ay ahaato laxan waa maxay marka dadka suugaanta aadka u yaqaana waxay yidhaahdaan laxanka iyo heesta samaynta miraha miraha ayaa dhib yar laxanka ayaa dhib badan laxanka waxaa macnihi miraha tusaale ahaan waa adigoo yiri oo kale haddii aan tusaale usoo qaado maxamed mooge ama axmed mooge hadduu sahan go'doomo geedo doonayaan gaajiyo haraad markay gabax noqdaan oo kale maxamed mooge saas axmed mooge markuu saas leeyahay macnihi miriyaan sheegay hadduu sahan go'doomo geedo doonayaan gaajiyo haraad markay gabax noqdaan waa mirihii laakiin laxanka waa maxay laxanka waxaa weeye waa af carabiga sood weeye haddaanan khaldanayn qaabka loo qaabaynayo fanaanka uu u qaadayo ayaa waxaa la yidhaahdaa oo keenaya qofka inuu ku raaxaysto ama dadku inay ku raaxaystaan ayaa waxaa la yidhaha sood ama gabay ha ahaado ama guurow ama ma arkaysa geeraar ama ma arkaysa heesta caadiga ah buraanbur waxay doontaa ahaato waxa weeye laxan waa wixii qiraaco waa qur-aanka qiraaco uu leeyahay marka si kastoo ay tahay waa tusaale marka mirihii hadda waan kuu sheegay laakiin laxanka waxaa ka mid ah haddaad tiraad oo kale hadduu sahan go'doomo geeda doonayaan gaajiyo haraad markay gabax noqdaan qaar meeluu sii galay hadday gowracaan garta kii wax garaada loo geysan jire gaasiraay innaga gaasiraay innaga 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 yayna kala guuraaya macnihi marka sidaasi mirihii macnihi codka noocaasi loo saaro ayaa u xelee laxan isku soo wada duub wuxuu yidhi ween goorti hibigan ninkaasi uu bilaabay tubalay inuu tumo etan laxan markuu bilaabay inuu tumo we anagu had waxaanu yeelanay our first glimpse layaabkii ugu horeeyey ayaanu macnihi yeelanay buu yidhi of the snake ee mas macnihi layaabkii ugu horeeyey ee mas aan la yaabno ayaanu macnihi markaasi aan macnihi ay nala soo daristay waa markii ugu horeysay ee mas aan la yaabno uu yidhi marka noocaasa it maskii rose wuxuu la soo baxay rose waxay ka timaadaa rice it maskii rose wuxuu la soo baxay out
it masku rose out wuxuu la soo baxay wuxuu ka soo baxay way of the basket dambiishi ayuu ka soo baxay markii ninkii macnihii laxanka uu tumay musicii uu afuufay maski waxa uu ka soo baxay dambiisha aan degan wuxuuna bilaabay to follow inuu raaco weeye ama uu raaco the movement is dhaqdhaqaaqa of the pipe ee turumbada turumbada dhaqdhaqaaqeeda inuu raaco bilaabay maskii buu leeyahay qoraagu we anagu were very aadi aad baan much surprised aadi aad baan ula yaabnay when goortii the snake charmer mas ciyaarsiyuhu markii uu suddenly durbadii began haddana uu bilaabay to play inuu tumo jazz tennis laxamada jazzka markii uu bilaabay inuu tumo annaga aad iyo aad baan ula yaabnay unpopular modern songs iyo heesaha caanka ee casriga ah markii uu bilaabay inuu macnihii tumo aad baan ula yaabnay ninkii mas ciyaarsiyaha ahaa markii annaga uuna arkay turumbadii uu la soo baxay laxan uu tumay haddana ma arkaysa maskii isaguna madaxii uu la soo baxay dambiishii ka soo baxay dambiishii markuu ka soo baxay laxankii macnihii dhaqdhaqaaqa turumbada ayuu raacay ninkii muusikistaha ahaa ee maska ciyaarsiinayayna wuxuu tumay buu leeyahay macnihii laxamada reer galbeedka amaba jeeska ileen maraykanku ka yimaaday macnihii heesaha caanka ah ee casriga ah the snake nink maskii markii wuxuu yidhi however si kastaba haatee continued macnihii maskii laxan buu yaqaanay oo hindi ah laxankiisii hindiga isagoo yaqaana oo u raacraacayo ayuu turumbistihii maska macnihii ninkii dheelsiinayay uu musicii bedelay wuxuu u bedelay musiga macnihii casriga ah ee jeeska loo yaqaano reer galbeedka heesaha caanka ah ayuu u bedelay ha u bedelo maxaa dhacay marka however si kastaba haatee buu yidhi macnihii the snake however si kastaba haatee maskii isaguna continued uu iska watay to dance inuu u ciyaaro slowly si tartiiba dance waxa weeye qoobka ciyaarka weeye inuu macnihii isagana maskii uu isruxo uu iska sii watay uu yidhi iyadoo ninkii muusikistaha ahaa heesaha jeeska ah uu musicii u bedelay ayuu haddana maskii ciyaarayay it obviously si caddaan ah si cad weeye could not tell looma sheegi karin the difference farqiga between u dhexeeya indian music and jazz macnihii jazzka musiga jazzka ah ama musikada hindiya iyo jazzka maraykanka ee reer galbeedka ku caanka yihiin lama kala saari karin uu yidhi wax farqiga u dhexeeya saas ah lama kala caddayn karin maskiina uu iska ciyaaraay mid kastoo lagu tumo not very musical music aada maahan as we had had a long walk through one of the as we had had sidaan anagu a long walk aan ugu soconay socod dheer through one of mid ka mid ah the market suuqyada of old delhi delhiyadii hore we stopped waxaanu istaagnay at square goob baan istaagnay to have a rest si aan ugu nasanno after a time waqti kadib we noticed waxaanu aragnay a snake charmer mas dheelsiya ayaanu aragnay with two large baskets kaasoo wata laba dambiilood oo balbalaaran at la taagan the other side dhanka kale of the square ee goobta so sidaa awgeed we went to annagu waxaan u aadnay have a look at him inaan isagu soo eegno as soon as isla markii he saw us uu isaguna arkay annaga isla markii isagu uu inaguna arkay he picked up waxa uu la soo baxay a long pipe macnihii turumbo dheer ayuu la soo baxay which turumbadaasoo was covered with taasoo ku dhegdhegsanaa coins lacagta qadaadiicda ah an opent wuxuuna furay one of mid ka mid ah the basketis dambiilihii mid ka mid a ayuu furay when goortii hi began uu bilaabay to play inuu tumo etan laxan markuu tumo inuu bilaabayna we had our first glimpse annagu layaabkii ugu horreeyey ayaanu isha ku dhufanay of the snake ee maska aan la yaabno it masku rose out wuxuu ka soo baxay of the basket dambiisha aan began wuxuuna bilaabay to follow inuu raaco the movements dhaqdhaqaaqyada of the pipe ee turumbada we were very much surprised annagu aad iyo aad baan ula yaabnay when goortii the snake charmer mas ciyaarsiyuhu suddenly durbadiiba began uu bilaabay to play jazz tennis inuu tumo laxamada jazzka unpopular modern songs iyo heesaha caanka ah ee casriga ah the snake
Muske, however, si kastaba ahaatee continued wuxuu iska watay dance ciyaartiisii isla uri si tartiib ah. It obviously could not tell, si caddaana looma kala saari karin ama looma sheegi karin the difference farqiga between u dhexeeya Indian music and jazz, muusikada India iyo jazzka. Comprehension and braces, waxa weeye fahan iyo gaabnaanshihiisi weeye. Waxaa lagu yiri answer ka jawaab baa lagu yiri this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 erey waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab what did maxaa we watch anagu aanu daawanay in a square goob maxaanu ka daawanay in ay ku taala goobtaasi old Delhi Delhiyadii hore jawaabta maxaad leedahay jawaabtu waxa leedahay we anagu have watched waxaanu daawanay a snake chamber mas ciyaarsiya ayaanu ku daawanay in a square goob in goobtaas oo ku taala old Delhi Delhiyadii hore saasa leedahay waayahay waxaanu leena marka did he isagu have ma qaatay a long pipe macnii turumbo dheer miyuu qaatay and two large baskets iyo laba dambiilood oo balbalaaran or not misamay did he have isagu ma wuxuu watay weeye a long pipe turumbo dheer miyuu sitay and two large baskets iyo laba dambiilood oo balbalaaran or not misamay waxaan leenahay he had isagu wuxuu sitay a long pipe turumbo dheer ayuu sitay and two large baskets iyo laba dambiilood oo balbalaaran saddex did he isagu bilay ma wuxuu tumay etan laxan miyuu tumay or not misama tumin what did the snake muxuu masku in ee ku jiray one of mid kamida the baskets muxuu maska ku jiray mid kamida dambiilaha dhuu uu sameeyey waxaan leenahay he played isagu wuxuu tumay atan laxan buu tumay markuu laxan tumay maxaa dhacay and the snake maskiina in ee ku jiray one of the baskets and the snake maskiina danced uu ciyaaraa dhigi kartaa in ee ku jiray one of the baskets mid kamida ama waxaa dhigi kartaa he isagu bilayd wuxuu tumay atan laxan buu tumay and the snake maskiina rose waa uu soo baxay out wuxuu dibadda uga soo baxay one of the baskets mid kamida dambiilihii lambar afar did the snake chamber mas dhelsiyuhu bilay ma ciyaaray modern tennis macnii ma tumay music casriya miyuu tumay or not misamaya did the snake masku continue ma iska watay to dance inuu ciyaaro slowly si tartiiba or mise did it dance quickly mise si degdeg u ciyaaray then iyo bad ayaa la doonayaa in la isugu xiro waxaan leenahay the snake chamber mas ciyaarsiyuhu balayad wuxuu tumay modern tennis then aad soo hormarinaysa marka then the snake chamber mas ciyaarsiihiina blayd wuxuu tumay modern tennis laxama casriga ayuu tumay but laakiinse the snake maskii continued wuu iska watay to dance slowly inuu si tartiiba u ciyaaro number shan did it know ma garanayay the difference farqiga between u dhexeeya Indian music and jazz jazzka iyo macnihii muusiga India masku miyuu garanayay no or not waxaan leenahay it obviously ama waxaa dhigi kartaa it obviously si caddaan ah did not know uma uusan garanayn the difference between farqiga u dhexeeya Indian music and jazz composition curin weey rewrite dib u qor baa lagu yiri the following sentences jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxaa la isugu xiro in brackets ee goob goobaha ku jira adoo isticmaalaya dib u qor